dagaal culus iyo doorasho muddo 5 bilood gudahooda Soomaaliland ma isku geli kartaa dhaqdhaqaaqyo iyo abaabul xulaadeed oo ka socda degmooyinka deriska ah ee Buuxoodle iyo Qorilugu qorshaha ciidamada militaryga ah ee Soomaaliland oo sanadii ugu badnayd geeyay galbeedka gobolka Sool doonista mucaaradka Soomaaliland iyo damaca garaadada iyo hoggaamiyeyaasha jabhada magaalada Laascaano maxay tahay xujada horta Allah madaxweyne bihi iyo dhinacyada ku hirdamaya siyaasada saddex qodob oo aan isqabanayn ayaynu warbixinteenan ku falaqeynayna doonista madaxweynaha talada haya ee Muuse Bihi Cabdi iyo damaca mucaaradka ayaa isweydaarsan iyadoo ay doorashooyinka Soomaaliland ka harsan tahay muddo 5 bilood oo kaliya ololihiina uu bilaabmay oo xisbiga mucaaradka ah ee wadani uu muujinayo diyaar garow xoogan oo uu ku wajahayo doorashada 13ka Noofembar ee sanadkan aynu ku guda jirno ka qabsoomi doonta Soomaaliland sida loo doorasho dhinaca kale waxa socda diyaar garow xoogan oo ay isugu diyaarinayaan xulufada bariga Sool ciidamada militaryga ah iyo kuwa madaniga ah ee ku abtirsada bariga Burco dirir xoogan oo lagaga jawaabayo dhacdadii 25kii bishii 8aad iyo maxaabiista haatan magaalada Laascaano ku xiran ee ka maqan ciidamada militaryga ah ee Jamhuuriyadda Soomaaliland dalbalaarsiga ay deegaamadaasi wadaan ee uu ka dambeeyo inay noqdaan maamulka madax bannaan Soomaaliland wararkii ugu dambeeyay ee ka imanaya degmooyinka deriska ah ee Qorilugu iyo Buuxoodle ayaa waxa ay warbaahinta xuquuqal u xaqiijiyeen in diyaar garowgii ugu dambeeyay ay labada dhinac wadaan iyadoo xilli kasta weerarka la iskala bixin karo inkastoo aan si rasmi ah loo ogeyn labada dhinac kan duulaanka soo qaadaya iyo kan haatan difaaca ku jira ciidamada Soomaaliland militaryga ah ayaa toddobaadadii ugu dambeysay waxaa lagu daabulayay galbeedka gobolka Sool sanad casri ah iyaga oo wata madaxweynaha Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi ayaana ballan qaaday inta doorashada ka horeysa inuu gaari doono fariisimadii ay ciidanka militaryga ah ee Soomaaliland lumiyeen sanadkii galbaday doonista madaxweyne Bihi iyo damaca mucaaradka ayaa si weyn isaga hor imanaya iyada oo ay calaamada su'aal saaran tahay Soomaaliland doorasho iyo dirir culus ma ku geli kartaa muddo 5 bilood oo kaliya marka ay xeeldheerayaasha falaqeeyaha arrimaha dirirta iyo sidoo kale doorashooyinka ka faaloonayaan ayaa waxa ay calaamada su'aal saaran tahay ama su'aalo badan la iska weydiinayo dhaqaale ahaan ciidan ahaan iyo nabadgelyo ahaan Soomaaliland ma wajihi kartaa 5 bilood gudahood labadan marxaladood falaqeeyayaasha ayaa odorosaya laba mid inay dhici doonaan midkood ama doorashadu ay qabsoomi doonto waqtigeedii 13ka Noofembar iyadoo ay Soomaaliland ka baaqsan doonto dirir ay ku qaado magaalada Laascaano iyo talabaad oo ah in Soomaaliland ay dirir magaalada Laascaano ku qaadayso taasi oo ay nasiibkeeda ka qaadi doonto hase yeeshee doorashooyinka ayaa dib u dhac ku imanaya maadaama oo ay yihiin labada marxaladood ama labada qorshe ee haatan hor yaalla maadaama oo ay yihiin labada qodob ee haatan hor yaalla Soomaaliland laba aan isu qaban karayn dhaqaale ahaan iyo nabadgelyo ahaan doorashooyinka iyo dirirta magaalada Laascaano oo xulufada bariga Sool ka dhanka ah ila wareediyo hoosi oo ay xuquuqal helayso ayaa sheegaya in qaar ka mid ah hoggaamiyeyaasha mucaaradku ay haatan juhdi badan ku bixinayaan sidii ay u kala diri lahaayeen ciidamada madaniga ah ee ka soo jeeda deegaanka bariga Burco iyo deegaanka kale xisbiga mucaaradka ah ee wadani oo bilaabay weerarihii ololaha ayaa waxa uu sheegay in wax walba ku bedelan doono maxaabiista magaalada Laascaano ku xiran sidii loo soo furan lahaa iyo sidii xal nabadgelyo iyo wadahadal loogu dhameyn lahaa xiisadda bariga Sool iyo Soomaaliland u dhaxaysa hase yeeshee madaxweynaha talada haya oo ballan qaaday ciidanku inuu ku noqonayo fariisimadiisii inta uu talada hayo ayaa xujo weyni hortaala oo 13ka Noofembarna shacabku ay ugu codeynayaan ama si ay kaga codeynayaan taasi oo la isweydiinayo ciidamada Soomaaliland dib ma ugu noqdeen tukaraq ama se meel ka shisheysa marxalada adag ayuu kala soo dabaashay Bihi 6 sanadood ee uu talada hayay Soomaaliland balse shacabku 33 sanadood ee ugu dambeysay hadafkii ay soo lahaayeen oo ah inuu cadal la gaaro iyo ballanqaadka madaxweyne Bihi ayaa is arooraya saddex istiidooyin oo ishor yaalla ayaana waqtigan xaadirka ah aan la saadaalin karayn inta guuleysanaysa mucaaradka oo doonaya doorasho iyo xulufada bariga Sool oo doonaya dalbalaarsi iyo madaxweyne Bihi oo doonaya in ciidamada militaryga ah ay gaaraan suudinta ay Soomaaliland la leedahay Soomaaliya waxana aan haatan jawaab sax ah loo hayn su'aal taagan oo ah
سومالي لان مقودة قيلي كرتا ديريو دورشو مدشن بلود قدو هودة